yeeshay markan waxaa lagu soo warramayaa inuu dhintay duuliye waday diyaarad ka soo ambabaxday dalka Maraykanka kuna sii jeeday dalka Turkiga. Xasan Sheekh Cumar ayaa istuudiyahay la fadhiya oo sheekadaasi noo faahfaahinaya. Xasan, Kawsari, waad mahadsan tahay. Duuliye ka tirsanaa shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ayaa geeriyooday baa layidhi kadib markii uu xanuun ku soo booday oo xilli uu diyaaraddu ay ka soo duushay magaalada Seattle ee gobolka waqooyi galbeed ee dalka Maraykanka. Waxay ku sii jeeday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Ninkan waxaa lagu magacaabayay geeriyooday ee duuliyaha ahaa Behlevian 59 ayuu ahaa. Hawada markii diyaaraddu gashay ayuu xanuunsaday, waxaana la wareegay kontroolkii diyaaradda iyo hawshii diyaaradda. Duuliye labaad iyo kaaliyihii duuliyaha afayeen u hadlay shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ayaa sidaasi wuxuu ku sheegay bogga diyaaraddu ay ku leedahay X oo horey Twitterka loo oran jiray. Kawsari, gargaarkii ugu horreeyey ee loo fidinayo waxa uu noqday in diyaaraddii si degdeg ah lagu dejiyo, shaqaalihiina ay go'aankaasi qaateen oo markaasi lagu dejiyey garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada New York ee dalka Mareykanka. Diyaaraddan waxay ahayd Airbus A350, waxay ku degtay New York, kadibna waxaa la gudagalay oo la qorsheeyey in rakaabkii, maadaama ay Turkiga u socdeen, diyaarad kale loo markaasi loo weeciyo, halkaasna kadib ay hawshii ka bilaabatay iyo dadkii inay safarkoodii ay sii wateen. Laakiin sida muuqata, mar walba diyaaradda waxaa la socdaa ama duuliye labaad ama kaaliye ayaa la socda, waa sida loogu talagalay haddii qofkan bini'aadamka wax ku yimaadaan in dadka kale hawshaasi ay qabtaan. Marka waa arrin halisteeda leh. Ninkaasina waa uu geeriyooday, hase ahaatee diyaaraddii hawshii shaqaalahay la socday iyo caawiyaashii la socday ayaa si degdeg ah u badbaadiyey.